kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo ku soo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug toddobaad walba hadahan oo kale aad daawataan toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug hadduu ay baraale ka noqdo waxaanu ku faaqidi doonaa natiijada imtixaankii ee dugsiyada sare ee dalka oo dad badani ay ka cabaajisay maxay ka baran karaan ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa hadda iyagu qorsheynaya in sanadka soo socda laftirkooda dugsiyada sare ay ka qalin bedeshaan doodan waxa igala qayb gali doona hadduu ee baraali ka noqdo oo studio xarunta dhexe ee Muqdisho igula sugan Maxamed Cabdullaahi Cali oo ah wiil dhalinyaro isla markaana wax ku soo bartay dalka Pakistan sharci yaqaan ah sidoo kale waxaa dooda ee garabkayga midig isaguna fadhiya Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo ah marka xubin ka tirsan Maqsa isla markaana ah wakiilka ardayda Maqsa ee dalka Uganda marka hore Cabduqaadir iyo Samadoon ku soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug aan ku dhawnahay aad baad u mahadsantihiin Cabduqaadir adiga ayaan kugu hormarayaa indhoweyd waa la socotay wasaaradda waxbarashada dalka natiijada soo saartay dad badanina aad bay uga cabaadeen oo waatay arday fara badani ku daateen marka natiijadaasi iyo waxa laga baran karo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay filan karaan imtixaanaadka soo socda laftirkooda marka la fiiriyo iyo hadda dareenkooda kuwii dhacay waxa ay markaa la gudboon aragtidaada waa tahay waa mahadsan tahay waa ku dhawahay barnaamijka Baraarug runtii marka loo fiiriyo natiijadii soo baxday sanadkan oo ay dawladdu qaaday imtixaankii dugsiyada sare wax badan baa laga baranayaa haddii ay tahay ardada hadda qalin bedelatay iyo kuwa kale iyagana laga yaabo sanadaha soo aadan inay dugsiyada sare dhameeyaan cashiro badan ayaa meeshaas laga dhex arki karaa aan isleenahay arday badan ayaa runtii sanadkan imtixaanka ku dhacday oo 7,000 something sidaan jeclahay waa dareen ahaan waxa weeyaan horta ardaydaasi waa dareemi kartaa qof intaas oo sano wax soo baranayay xoogaa niyad-jab uu dareemayaa sidaas ay tahay haddana kuwa kale ee iyaguna wadada ku soo jira ee imtixaankaasi isku diyaarinaya ayay u noqonaysaa iyaguna baraarug inay markaasi sameeyaan oo ay taxadar badan sameeyaan oo wax akhris badan ay sameeyaan marka kuwa ka dambe fursad ay u tahay kuwa hadda joogana kollayto waxa weeyaan iyagana inkastoo markaasi dhibaato ku tahay haddana waxaan rajaynaynaa si inay markaasi noqon doonto waa tahay Cabduqaadir aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdullaahi waad la socotay wararkii ugu dambeeyay iyo wasaaradda waxbarashada markii ay soo saartay natiijada arday fara badan baa aad waxa weeye dhabarjab ay ugu noqotay oo muddo wax soo baranay marka maxaa laga baran karaa adiga aragtidaada aad ma santa ustaadaye barnaamijka Baraarug ku dhownahay anigu waxay la tahay sidoo halkay sheegay laba dhinac waa noqon kartaa in ardaydu marka hore ay u noqoto waana iyo inay macnaha dadaalaan midda kale niyad waa noqon kartaa laakiin anigu waxaan isleeyahay barnaamijkaasu wasaaradda waxbarashadu natiijadii soo gudbisay waxaad moodaa inay ku jiraan madmadow badan dowlado badan ay ku jiraan ayaad moodaa waxay ugu jiraan sidaan u aragtida aan qabo wasaaraddu iyada imtixaanka diyaarisay iyada waxa waaye imtixaanaadka iyada qaaday waxaa la rabay intii imtixaanku ay qaadaysay inta ka hor ardaydu waxa inay diyaariyaan inay ku dadaalaan kaalintii waxaan sameeyay meeshaas waxa waaye waxa dayacan oo meesha aan ka soo bixin kaalintii wasaaradda waxbarashada anagoo la soconna dhalinyaradu iyo maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda dalka macnaha ay ka jaanisay badan tahay gobolada kale iyo maamul goboleedyadu waa laga yaabaa in ardayda qaarkood inay waxa waaye ay isdhigtaan madaal xumo xaggooda inay ka tahay dhici kartaa laakiin waxa marnaba macquul aan ahayn arday gaaraysa ilaa 7,000 arday gaaraysa inay imtixaankooda hobtaan waa arrin waxa waaye isweydiinteeda mudan waa gartay waan kugu soo noqon doonaa Cabduqaadir waad maqlaysaa Samadoon waxa uu leeyahay wasaaradda laftirkeeda madmadow baa ku jira oo la jeedo shaki baa dhalan kara xagga imtixaamaadka iyo marka la saxay adigu muxuu muuqdo horta anigu wasaaraddu ma shaqeeyo afkeedana kuma hadlayo laakiin mana difaacaya laakiin waxaan rabnaa inaan kaliya ka hadalno picture-ka guud ee xaaladda taagan walaalkay wuxuu sheegay abukaate in 7,000 aysan macquul ahayn inay dhacaan
ardayda imtixaanka u fariisatay waa number aad u badan kollayta wax imtixaan loo qaadayna sideeda waxa weeyaan in lagu kala baxo waaye oo ardaygii soo dadaalay intaasoo sano wax soo baranayay iyo kii iska soo baashaalayay inaysan irid isku mida ka bixin weeyaan imtixaanka macnihiisa marka aan fiirino numberkaas badan runtii marka la fiiriyo hadda ardada qaabka ay dadaalkoodu yahay iyo marka la fiiriyo 7,000 iyo ka badan ayaa laga yaabi lahaa inay dhacaan sababtoo ah inta kun ee arday ee wax barato ciyaar maaha ee gobolada dalka ee caasimadda ku sugan marka waxaasoo dhan hadda markaa fiirisid waxbarashadooda haddii research lagu sameeyo ardayda Soomaaliyeed waxbarashadooda waa sidee la fiiriyo arday saakay markii laga yaabo inuu iskuulka aado oo markuu ka yimaado 6 saac buugtiisa iska tuuranaya baashaalku gala hadana brit 7 aroornimo buug meesha ka qaadanaya oo xilligii imtixaanka soo dhow yahay kaliya muraajacadii la raadiyo lees goobo sida caadiyan ardaydeena Soomaaliyeed lagu yaqaan ah haddii imtixaanka markaas wax laga bedelo ama imtixaanka la adkeeyo waa dareemi kartaa wax badan meeshaas kama imaanayso laakiin muhiimadda weyn waxay tahay in imtixaan wanaagsan oo lagu kala baxo oo wixii qofkan uu soo bartay ka turjumaya in la galaa muhiim ah oo standardka cabduqaadir waad maadsan tahay haddii aan ku raaciyo adiga hadda tusaale Uganda ka timid waliba gaar ahaan bahda waxbarashada aad baad ula socotay ma laga yaabaa marka Uganda oo kale in sanad dugsiyeedka marka la gaaro 7,000 ama in ka badan ay mar qura ay dhacaan horta imtixaanaadka waa la dhaca meel walba adduunka imtixaan la gala lagu dhaca laakiin tirada Uganda oo kale way kala duwan yihiin hadda marka loo fiiriyo Uganda ardayda wax barata dadaalkooda iyo marka fiirisid sida ay wax u baranayaan inta marka fiirisid iskuma dhawa sababtoo ah xagga waxa laga yaabaa inaad weysid waxa weeyaan dhalinyaro meel ku ciyaareysa ama kuwan dugsiyada hoose dhexe ha noqdaan ama kuwa sare ama xitaa jaamacadaha iyagoo ciyaaray ama malaayacni meel u fadhiya ama dooday waxaas oo dhan arki maysid inta badan waxa weeyaan waxbarashadooda ku mashquulsan yihiin wax akhriskooda waxyaabaha loo diriyay ka soo shaqeynayaan marka loo fiiriyo xagga dadaalka iyo ardayda sida ay waxbarashada systemka ugu dhex jiraan iyo hanaanka waxbarasho ee xagga inta isma laha waxbarashada halkaas aad bay u adag tahay runtii qofka meeshaas kaga baxa dugsiga sare waxa weeyaan waxa laga yaabaa in qofka jaamacadda gudaha Soomaaliya kaga baxay oo kale inaysan xitaa isku meel maanaynin marka loo fiiriyo xagga aqoonta iyo waxyaabo badan marka isbarbardhig laguma sameyn karo marka loo eego Soomaaliya iyo hadda meeshaas Uganda oo kale sababtoo ah ardayga yar markii waxbarashada dugsiga hoose uu marayo qaabka loogu soo tarbiyeynayo waxbarashadiisii iyo tusaale ahaan oo kale hadda meesha aad deganaayo kale waxaa jirtay ilmo yar oo iskuulka loo wada jiro subax aroortii waxa loo wadayaa 6 subaxnimo waa xilliga xagga salaada laga dukado waxa la soo celinayaa 5 galabnimo cunugii fursad uu ku ciyaaray waxa soo dhan isaga daba wareego ama garaangar wax la isku malaha waxa weeyaan waxyaabihii maanta uu soo qaatay koorswaageedii oo ka shaqeynaya habeenkii asigoo saas ugu mashquulsan oo seexanaya subax meesha laga sii wadaya marka ardaygaas iyo kan subaxi inuu iskuulka aado 6 saac iska dhar tuuranayo buugta meel isaga tuuraya ee bari xilliga iskuulka soo baraarugaya isku meel ma mari karaan way kala duwan yihiin marka nidaamka waxbarasho ee wadanka keenaya marka hadda waxa moodaa nidaamkii waxbarashada ee Soomaaliya inay soo hagaagayso oo waxyaabo badan la isla xisaabtamayo oo la leeyahay war qofkan shahaadadu qaadanayo ma u qalma marka Soomaalida xogaa isla xisaabtankaas iyo adeegaas badan dhibay laakiin waa mid anaga noo dana oo aan rabno in jeelka hadda wax baranaya بريتا أي سوى نفسن إنه واحد هو جامعة. وقرت أدبل ما تصدق إن عبد القادر صمدون أديكوا لفتر كاجا ضدك بدن وقت جسوا بحيني بناك وحكوا صبرتها كانت عبد القادر وحاو كل واجي وجديه وضمن قاري الصومالي مركا جودها لفيريو كومباير ama isbar bardhig lagu ma sameyn karo yiri nanka wax barashada haba ahaatee adigu ku muuqataa in sanad qura ay 7,000 oo arday ka badan ay dhulka galaan أنا برضه هم وقتها أن أرضي تذوقهم جاريسة أما واحد كبر إيه همر لكم امتحانات كود نتيجته أي معناها زيرو نقطة أما يكون عن أي هم وقتها وحسين هم مغنين سؤال كي كده وجي ودن كود وحكوسا برتي واندا يعبرشدا كانوا زبر كوسمية وأكسرنا هنا ودن كان وبربري وحبرشدي وحواس ودن كبربري وحياة بدن بعد بربري بعده ودن كي دقن كي وحياة بدن بعد بربري
waddanku waa soo kabasho ku jira soo kabashadu ku jiro waxa waa khayr allaha siiyo daladaha waxbarashada sida FBN soo kale dalada ay ka mid tahay ayaa ku dhigay waxbarashadii dalka Soomaaliya ka jirsay wax badan waa soo qabteen marka wasaaraddu iyadu waxa laga rabay meeshii xil kaliya iska saar lahayd inay imtixaanka shahaadada dadka ardayda inay guddoonsiiso xil bay iska saartay way ku amaanan tahay laakiin waxa laga rabay ardayga diyaarintiisa inay xil iska saarto iskuulkiisa inay xil iska saarto ayaa laga rabay kaalintii marka waxaa moodaa wasaaraddu waxbarashadu inay gaabis ku jiro kaliya waxay xoog saartay in ardaydu imtixaan midaysan ay ka qaado inay shahaado waxa waa caalamiisiiso ayay xoog saartay waxa laga rabay ardayga diyaarintiisa inay qayb ka qaadato misalan iskuulaadka in manhajka u qaybiso manhajka wasaaradda waxbarashada dadka wax ku baranaya waxaan ogsoonahay manhajka waxbarashada sanadkan ayaa waxa iskuulaadka loo qaybiyay sanadkii ka horreeyay wixii sanadkii ka soo horreeyay ma jirin ba taas waa marka waxa laga rabaa wasaaradda waxbarashada waxay ahayd manhajku ardayda markay qaybado iskuulaadka ka dhaqan gelido kadib in la xisaabtanto intira ardaydaas way ku dhacday ardaydaas leeg ama macna natiijo noocaas inay sidoo la iman karaan soo xakarta ma laakiin arday 12 sano ama 13 sano wax soo baranayay in la fiiriyo quality-ga ama heerka aqooneeda ardaygaasi uu gaari karo laftirkeedu in la tayeeyo oo haddii uu ardaygan inuu gudbo u qalmana in la markaa uu gudbo hadduusan u qalmina in dib u laabo wax soo baran la yiraahdo taasi wax ma ka jaban waxba kama jabna laakiin waxa isweydiin mudan waxaa sidaan ogsoonahay gaabisa ku yimid waxbarashadii coronavirus ay yimid coronavirus markii yimid iskuulaadka fasaxa la siiyey ardayga waxaa la yiri iskuulaadkii waxa waaye ay isma soo adeegsan xaaladda xanuunka jira awgeed ardayga marka sidaan ogsoonahay ardaydu badan waxay ixtiraamaan ka xishooda ama ka cabsadaan waa macallimiinta iskuulaadka macallimiinta iskuulaadku waxa waa kaalintooda meesha ka baxday ardayga waxaa la yiri xanuun ay yimid iskuulka ma imaan karo gurigaagi waxa ku diyaarso ardayga marka guriga wax ku diyaarsanayo waa adag tahay arday waxa waa sidaan ogsoonahay ardayda darasta dugsiga ka qalin jebinaya uma badna dad macnaha sida dhaqanka Soomaalida ama dhaqanka looga bartay magaalada Muqdisho arday badan isku wada ma waxa wada waalidka iyo macallinka ardayda wada kaalinta macallinka meesha ka baxay waalidka soo har waalidku intuu ardaydu koorto ilmihiisa control karo waa adag tahay waalidku qarna waxa waaye marna wuxuu jiraa waxbarashadii aan dhahay cunadiisii iyo noloshiisa ayuu raadinaya hooyadii soo hartayna waxa waaye hadiiba joogtaba waalid laba waalid inuu ardaygu leeyahay dhacdo hooyadiina arrimihii guriga ku mashquulsan tahay marka waqtiga loo heli karo ardaygaasi in wax la yiraahdo wax muraajacay oo guriga casharkaaga fiir iskuulaadkaaga imtixaanaadka diyaari inaysa aad u yaryahay ardayga marka lambarka isu wadi kara aqalga u saaxiibkaana saan ka warqabna de waxa waa ardayga isagoo waxa waaye iskuul dhiganaya fiican jecel inuu kaalin fiican ka soo baxo haddana waxa waaye waxa aad u mashquulinaya ardayda magaalada Muqdisho ilaahay kuma samadiiday waa social media sidiisaba waa wanaagna waa leeyahay xumaan wala hadba qofku dhinac u isticmaala laakiin anigu doodeedu waxay tahay oo wasaaradda aan ku dhaleecaynaya ayadoona waxa waa manhaj waxbarasho midaysan u qaybin iskuulaadka magaalada Muqdisho ama dalkoona ma wada qaybin inay ku eedeyso ay tira ardaydaas leeg way ku dhacdo waxa laga rabay inay waxa waaye manhaj diyaariso kadib macallimiinta iskuulaadka inay tayayaan inay ka warqabaan inay joogteeyaan haddana xaaladan timid coronavirus awgeed waxa laga rabay ardayga sanadkii hore sidoo guddoonkiisa sida natiijadiisu ay ahayd sidaan u maleynaa marka qaar waxa laga dhawaajiyay intaan imtixaanka la qaadin waa la qiimeynaya imtixaanaadka shahaadiga waa la qiimeynaya imtixaanaadkii aan ahayn dhammaan la qiimeynaya mar aan maqlay kadib haddana saan jeclahay gadaal baa haddana wasaaraddu waxay ka tiri ardayga shahaadiga sanad ka gudbaya shahaadiga dugsiga dhimeynaya waxa waaye imtixaanaadku ay soo galayaan marka waxaad moodaa meeshaas xagga xoogaa waa tahay aad baad u mahadsan tahay cabdiqaadir waad maqlaysaa saaxiibka intaan u gudagelin waxuu ka dhawaajiyey arrinta social mediaha aada looga hadalhayaa oo ardayda Soomaaliyeed social mediaha miyuusan hore u jirin mise sanadkan uu ka duunaa sanadaha kale maxaa isbedelay waxa isbedelay waxa weeyaan wacyiga horta mar walba way sii bedelayaa social media oo kale hadda marka loo fiiriyana Soomaaliya dadka sida u isticmaalayaan gaar ahaan ardayda waxaad moodaa angalkii aanan wanaagsanayn inay tahay sababtoo ah oo waqtiga dhan ay gelinayaan qof waxa laga yaabaa arday imtixaan ku jira ama imtixaanka xilligii uu gali lahaa wax yar kaga harsan tahay oo haddana aadan ka dareemaynin qofkan inuu imtixaan gali rabo ama xaalad waxbarasho adag inuu ku jiro inaadan ka dareemaynin oo baashaal kale iyo social mediahaas iyo in uu meelaha qaar oo kale intuu waqti ku bixiyo iska socdo iyo in markaasi ay tahay marka social mediaha marka loo eego iyo sida kale iyo wacyiga dhalinyarada si diyaar garow la'aanta ardayda dhexdeeda ah iyo marka fiirisid ayaa
social media xitaa taas u sii saamaxaysa laakiin way jiraan arday dadaal badan oo runtii si fiican wax u diyaariya oo natiijooyin fiicanna keenay way jiraan inta dhacday intaas jibaarkeeda waxaa badan inta baastaa badan marka waxaa kaloo saameynta keenaya waxaa ka mid ah iskuulaadkii hanaanka waxbarasho oo weli iyadana sal wanaagsan aanan lahayn marka loo fiiriyo iskuulaadka oo kale inta sida waxaa jira iskuulaad commercial oo xitaa aad arkaysid arday da'diisa aad u yar tahay oo haddana galaas ku marayo kale inta aad leedahay suurtagal maaha arday 15 jira 16 jira oo sanadkii u dambeeyay dugsiga sare jooga marka waxaas markaa fiirisid dhinacyadaas oo kale waxbarashadii hoose inay ka jirto kale waa dareemaysaa laakiin ardaydeena waxay u baahan yihiin wacyigelin badan oo ku aadan dadaal iyo wax akhris cabdiqaadir dadka ama ardayda dhacay inta badan waxay inta badan yihiin ardayda reer gobolka banaadir oo ah ardayda wax ku baratay gobolka banaadir oo isku ka baxday iskuulaadka kala duwan ee gobolka banaadir gobolada kale tirada aad bay ugu yartahay taas laftirkeeda maxaa sababay taas waxa isleeyahay horta gobolada marka la fiiriyo caasimadda aad bay ugu duwan tahay tusaale ahaan oo kale gobolada hadda ma jiraan iskuulaadkan commercialka laga yaabay gadaal inay ka jiraan mana ku badna ani xilligeygii hadda dugsigeygii sare 12 13 buu ahaa magaalada ka dhiganayay hal iskuul oo commercial kuma uusan yaalin wacyiga kaleenta marka loo fiiriyo xagga iyo goboladana way kala duwan tahay gobolada ardadu way xifaaltamaan siiba imtixaanaadka kama dambeynta ama dugsiga dhexe ha noqdo ama dugsiga sare ha noqdo wax waliba dadaalka iyo wax akhriska waxa uu bilowdaa sanadka u dambeeya markay soo galayaan ama ayuu soo bilowdaa laakiin hadda halkan oo kale waxa laga yaabaa ardayga baraarug badan inuusan jirin in waxa weeyaan qof kasta uu ka imaanayo meelo kala duwan in kastoo iskuulaadka qaarna wali dadaalka iyo xifaaltanka ardayda ay jiraan haddana xagga saameynta oo dadaal la'aanta ama ha noqoto xagga social mediaha ama ha noqoto magaalada muqdisho meelo badan meelo dalxiis loo aado iyo kamida oo dhalinyarada waqtiga ka cunaya ha noqoto waxyaabahaas oo kale inta ku badan caasimadii marka saameyntaasna way jirtaa waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo ardayga gobolka jooga ka qarsoon oo halkan ardayda kaleenta ay markaasi waqtiga kaga cunay waa tahay aad baad u mahadsan tahay Samadoone marka la yimaado laga soo tago sanadkan iyo natiijadii soo baxday iyo wixii laga oran lahaa waa laga hadlay sanadka soo socda laftirkeedu saa uma fogo arday fara badan baa waxa weeye iyaguna rajeynaya inay qalin bedeshaan marka natiijada maanta ardaydan daadatay waxa ay mustaqbal wanaagsan u horseedi kartaa natiijada kuwa soo socda ee doonaya inay qalinjibiyaan sanadka soo socdo soo lama dhihi karo niyo anigu waxaan isleeyahay taas lama dhihi karo waxaan isku dhihi karin dadku Soomaaliya hadaan nahay waxa waaye dadku waa niyad jabayeen ardayda kaliya ma xataa waalidkii ardayga ku soo dadaalayay waxa waaye cunadiisa raadinayay waxbarashadiisa raadinayay waxa waaye ku dadaalayay bariistaha ku nasatid ayaa xataa niyad jabayeen hadda waalidiin badan oo waxa waaye cabanayaan waan aragnay arday badan oo cabanaya waan aragnay waxa waaye anu isma dhihi karo waxa sanadka dambe waxaan u maleynayaa ama laga yaabaa in ay yiraahdaan ardaydu iyo waalidiinta qaar anigu wasaaraddu kuma kalsoonin wasaaraddu waxbarashadu waxa waaye u doonan mayno imtixaan u doonan mayno imtixaanaadka daladaha ayaan ku kaaftoomaynaa ama iskuulaadkii qaadan ayaan ku kaaftoomi doonaa ayaa dhici karta sababta dhici karta waxay tahay wasaaraddii natiijadan soo sheegtay ardaydan intaas baa dhacday waxaa laga rabay intiisan natiijada dhawaaqin ama imtixaanaadkan insan diyaarin inay manhajka diyaariso manhajka ka bacdina waxa waaye inay tiraahdo iskuulaadkii ay tiraahdo manhajka hal dhaqan geliyo macallimiinta ay baraarujiyaan iskuulaadka ay baraarujiyaan sidaan ka warqabno magaalada muqdisho iskuulaad badan baa ka jira waxa waaye barnaamijyo waxaa jira tartan aqooneed ah magaalada muqdisho waa ku badan yihiin lambarka aad macnaha iska baashaala ama iska waxa waaye xagga dalxiiska sidaan ka warqabno lambar badan waxaa jira dadka wax bartaan aan hayn oo iska shaqaysto dhalinyaro sanadka bajaajta wadoo kale dadka waxa waaye shaqooyinka dhaxal qabta shaqooyinka hoose qabta dadkaas ayaa ku badan xagga ciyaaraha iyo macnaha dalxiiska damashaadka dadkaas noocaas ku badan ama dadka wax barta waxa waaye waa ka duwan yihiin waxa laga yaabaa damashaadkooda noqdo maalinka jimcaha oo kale in kubadda cagta ciyaaraha isku mashquuliyaan laakiin waxaan isleeyahay hadii wasaaraddu sidaan waxba aysan ka bedelin barnaamijkan socdo daar ka bixin sanadka dambe waata aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir ugu dambeyntii ayaanu soo gaarnay waxaan jeclaan lahaa marka baaqaaga iyo aragtidaada gunaanadkan tagana
waa gartay daahi waa mahadsan tahay kollayta horta waxa weeyaan sanadkan imtixaanka sida uu ahaa iyo natiijooyinka sida ay tahay waxay baraarug badan ku dhalin doontaa kuwa hadda jidka kusoo jiray soo qalin bedelashada iyagana kusoo dhawa ama dugsiga sare inay dhameeyaan sababtoo ah ardaydeena keliya xitaa dhibaatooyinka haysata waxaa ka mid ah in xilliga imtixaanka la baraarugo wax diyaaris iyo qiish iyo waxyaaba lagu mashquulo laakiin sida caadiga ah qofka waxbarashada ku jira waxaa wanaagsan sanad walba cusub marka u bilaabanayo inuu dhiiranaan iyo dadaal badan iyo xilligaas in uu diyaargarowga bilaabay inay tahay systemka waxbarashada waddankan waa rajaynaynaa meel wanaagsan in ay gaarto runtii sababtoo ah hadda xitaa waxaa laga yaabaa in ardadu loo qiimeeyo oo keliya sanadka u dambeeya imtixaanka ay galaan laakiin marka hadda loo fiiriyo standardka waxbarashada caalamiga oo kaleenta ardayga markuu dugsiga sare bilaabayo imtixaanka uu galayo ilaa maalinta ugu dambeysa imtixaanka uu galayo in ay tahay mid sema oo result kasta oo markaas shahaadadiisa loogu qori doono transcript ay leedahay shahaadada marka sidaas oo kale markay imaado ardayga mar walba uu dadaalayaaba marka kuwa soo socda waxaan leenahay iyagana inay dadaalka badiyaan oo waxa weeyaan sanadka markay soo galayaanba wax akhriskii iyo dadaalkooda ay bilaabaan oo keliya xilliga imtixaanka aysan sugin oo la dhihin xilligii muraajacada revisionka inay ardayda baraarugaan inaysan markaasi sameyn marka guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan iyo in mar walba waxa weeyaan natiijo fiican ay helaan dadaalkoodana ay badiyaan aad baad mahadsan tahay ugu dambeyn soo koob hal daqiiqo wax ka yar baan haysanaa baaqaaga gabagabada aad baa mahadsan tahay ustaad daahiye baaqaygu wuxuu yahay ardayda Soomaaliyeed inay horta dadaalaan walba dadaal jireen dadaalkooda si laban Soomaaliya xitaa faraska waxa jadalka lagu soo dhiftaa soo ordaaya xasii dheereeyo waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala natiijadan ka soo baxday gobolka Banaadir inay noqon doonto dhiirigelin isna natiijada noqon doonin waalidiinta Soomaaliyeed waxa ardayda ku dadaal doonaan midda wasaaradda waxbarashada waxa waaye in waxaan u baaq u dirayaa inay nidaamka natiijada wax ka bedesho daahiyo inta ka bixin waalidiinta rabaa inaan wax yar ka dhaho waalidiinta hadda waxa dhibaatada ugu badan ama dareenka la wadaagaya ardayda waa iyaga sababtoo ah xeerarka kala duwan waxbarashada iyaga laga yaabaa inay waxbarashadoodii wax walba ka soo bixinayeen haddana meeshii ugu dambeyso ay ku farxi lahaayeen ardayga markuu yimaado wuu dhacay haddii la niyad ku noqonaysa marka waalidiinta Soomaaliyeed waxa ugu baaqi lahayn in ay ka warhayaan marka hore ardayda waalidiinta caruurtooda inay ka warhayaan waxbarashadooda sidee tahay ardaydu way kala duwan yihiin qaar xil isa saara qaarna waxay u baahan yihiin boosh garan in la daba joogo la yiraahdo war inta ka bax marka waalidiinta in waxbarashada ardayda ilmahooda wax baranaya inay la socdaan xaaladooda waxbarasho see tahay war cunugayga wax ma bartaa sida markuu guriga yimaado in wax akhriski waxyaabaha badan ee malaayacniga ah inay kontroolaan ayaan kula talin lahaa waa tahay aad baad u mahadsan tahay Cabduqaadir Cumar Cabdulle guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada ee baraarug ayaynu soo gaarnay daawadayaal waqtiga ayaa inaga ilaadeen waanu jeclayn inay dooda sii socoto toddobaadkan barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay natiijadii ugu dambeysay imtixaanka dugsiyada sare ee qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya toddobaadkan waxa barnaamijka qodobkaasi ila faaqidayay oo igala qayb galay Maxamed Cabdullaahi Cali oo ah wiil dhalinyaro oo sharci yaqaan ah iyo sidoo kale Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka wakiilka ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda anigoo Maxamed Cismaan Daahiya barnaamijka soo saaray intaynu toddobaadka xiga kaga kulmi doono barnaamij la caynkana waa farsamadii Cismaan Mukhtaar iyo kaameradii Cabdiraxiin Xuseen Ceylaawe nabadgelyo